fadhigii golaha wakiilada Soomaaliland ee uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa wasaaradda maaliyaddu waxay ku horgeysay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2023 oo 5% ka badantii sanadkii hore. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa golaha ka hor akhriyay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2023. Odoroska miisaaniyadda dawladda dhexe ee sanadka 2023 waa 2.53 trillion. Waxay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jiray 2022 aynu ku jiro 5%. Laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha inaga caawiya mashaariicda, miisaaniyaddeenna guud marka intaa la isu geeyo waxay noqonaysaa 3.58 trillion, taasoo ka badantii sanadkan 2022 4%. Miisaaniyadda guud marka la qaybqaybiyo waxay ka kooban tahay 7.7% waa dowladda dhexe, 16.5% waa dowladaha hoose, 7.8% waa miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, 5% waxay waa miisaaniyadda mashaariicda hay-adaha caalamka naga caawiya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si aan u fududeyno bixinta cashuurta waxaanu qaadnay dhowr tallaabo. Tallaabada koowaad waxay ahayd waxaanu diiwaan gelinay daaraha 12 magaalo oo ay ku jiraan magaalooyinka Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Iminka waxaanu naqaanaa dhisme kasta oo magaalooyinka ku yaala inuu yahay ganacsi, dhisme ganacsi, iyo inuu yahay mid reer ama qoys ka kiraysan iyo ka aan kiraysan, intaba waa naqaanaa. Waxaanu kaloo sameynay portal amba website aanu ugu talagalay ganacsatadu iyagoo guryahooda iska jooga amba xafiisyahooda iska jooga in cashuurta ku bixin karaan. Waxaanu sahlay sida loo bixiyo cashuurta. Waxaan u suurtagelinay ganacsatadu inay ku bixiyaan cashuurta ku waajibtay ambasaad amba iidahad. Waxaanu isku xilnay sistemka hay-adaha adeegyada bixiya sida hudheelada waaweyn oo kale iyo sistemka wasaaradda. Waxaa noo qorsheysan sidaasoo kale inaan isku xilno sistemka shirkadaha laydhka iyo kuwa isgaarsiinta iyo sistemka wasaaradda. Mudnaanta aynu siinay meelaha kharashku ku baxo waxay ku salaysan tahay siyaasadda xukuumadda iyo xaaladaha ka taagan wadanka. Sanad miisaaniyadeedka 2023 waxaa mudnaanta la siiyey amniga iyo doorashooyinka iyo biyaha iyo deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Mudanayaal, doorashooyinka waxaa sanadkan aynu ku jiray 2022 ugu jira miisaaniyadda 5 milyan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2023 waxaa loo geliyey 10 milyan. Isugeyn waxaa loo qoondeeyey doorashooyinka sanadka soo socda 2023 lacag dhan 15 milyan. Inkasta oo ay nagu adag tahay lacagta aynu u qoondeynay doorashooyinka inaguma filla, waxaanu rajaynaynaa saaxiibadii awalba inaga caawin jiray doorashooyinku inay tanna inaga caawiyaan insha Allah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyad sanadeedka 2023 ee aanu idin hor keenay maanta waa mid ka turjumaysa oo ku salaysan awooddeenna dhaqaale, xaaladaynagu gadaaman, himilooyinkeenna, baahideenna iyo talooyinkii ka soo baxay wadatashigii aanu la yeelanay daneeyayaasha. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad sidaa noogu ansixisaan idinkoo gudanaya waajibkiina dastuuriga. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.